xaaladda abaarta ee ka jirta miyiga oo ah mid saameynteedu ay sii baahaysa xil walba ayaa sababaysa in ay sii kordhaan dadka soo miciinsanaya magaalooyinka waaweyn, kuwaasi oo isugu jira kuwa dul degay qoysaska eheladooda ah iyo kuwa ku biiraya xeryaha barakacayaasha ee sii buux dhaafaya. In ka badan 120 qoys oo ka mid a dadka ka soo barakacay deegaanada miyiga ah ee gobolka Galgaduud ee abaartu ay saameysay ayaa maanta dhuusamareeb loogu qeybiyey raashin isugu jira qaar ka mid a cuntooyinka qutul daruuriga ah, saliid iyo caano booro, waxaana deeqdan oo qeybinteeda ay wakiil ka ahayd hay-adda Soodin ugu talagalay barakacayaashan ku jira Kaam Al Cadaala hay-adda Accept International, waxaana deeqdan faahfaahiyey Axmed Cabdi Diiriye iyo Haashim Cabaas. Macaawinaad aan siinayna dad masaakiin ah oo ku hareeraysan deegaanka Galmudug. Fankan waxaa bixinayo hay-adda Accept International, anagana waxaan anagoo Soodin ah ayaan fulinayno. Accept International waxaa nagala joogo walaalkay Axmed. Kan maanta waxaan u nimi inaanu ka qayb qaadano meeshaan arkaysaan qaybintan yartahay oo raashinka. Waxaanuna halkan u nimi inaan ogaano hay-addayada kaloo Soodin hawsha aan u dirnaysa u qabatay iyo in maganaysa la gaarsiiyey caawimadii ee dadka masaakiinta ahaa aa ugu talagalay. Barakacayaasha deeqdan ka faa'iidaystay ayaa dhankooda xusay in kaalmadani kusoo beegantay xilli adag oo weli ay dareemayaan mahadhooyinkii noloshooda ay ku reebtay abaarta jirta. Wixii noo qaybiyey iyo wixii noo soo diray madaxooda Allah dhaafo, nabadna Allah geey, annagana Allah noo shifeey. Xaalada deegaanta waxaa weeye dad dhibaataysan waaye, waa soo barakacnay, ilaahay madaxooda ha ka shubo, annagana Allah noo daaweey. Magacaygu waa Cumar Maxamuud Axmed, waxaan ka mid ahay dadka barakacayaasha caasimadda. Waxaana ka mid ahay dadka Kaam Al Cadaala ku qoran. Marka waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda, ayaan u mahadcelinaynaa oo xaqiiqdan soo gaarsiiday waxa weeyaan raashin. Waxaa runtii waxaad ku soo aadiseen ayaan is leeyahay waqti loo baahnaay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana idiga mahadcelinaynaa sida aad u kala degantihiin dadka masaakiinta ayaan waxba haysan. Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan ayaa u mahad celiyey dhinacyada gurmadkan gacanta ka geystay. Kaamkan qaxootiga maantay macaawinadan yartaa soo gaarsiisay, waa muggeeda iyo macnaheedu way kala weyihiin. Waa ka mahad celinaynaa iskudayga ayaa muhiim ah. Wax badan oo ka dambeeyana waa rajaynaynaa maantay qof u baahnaa oo intaan la gaarsiiyey bulsho ahaan iyo ka maamul caasimad ahaan iyo intaba waan ka mahad celinaynaa. Waana kaalinta nooga aadana waan ka qaadanaynaa insha allahu. Oo ragga dhalinyarada waan kala shaqaynay in dadkii loogu talagalay ay gaaraan, ka amni ahaan, ka maamul ahaan, intaba waa garab istaagan u muujinaynaa annagu. Cid kasta oo arrimahan samafalka iyo isdhexgalka bulshada u timaadana waan ka qayb qaadanaynaa, waana garab istaagaynaa. Waa mahadsan tihiin Kaamka iyo mas-uuliyiinta iyo dadka joogana waxaan kula dardaarmaynaa. Sidaas maantay loo muujiyey dadkaas mudan waa la wada jooga meesha, inaan la dhihina sida loo kala mudan yahay iyo sida loo kala liito inay ku dadaalaan. Cabdullaahi Warsamo, Roobla, warbaahinta qaranka, dhuusamareeb.